salaanka bacdi runtii fursad iyo farxad ay noo tahay annaga rug ganacsi ahaan maama xirsiyo waxay ka mid tahay waa guddoonka gabdhaha rugta ganacsiga ay guddoon u tahay waxa weeye qof muddo soo halgamay oo soo dadaalay runtii u soo dhabar adeygay inay muxuu ahaadee fakar cusub oo markaas aan jirin ay bulshada ku soo kordhiso waanu muxuu ahaad ilaahay mahadiis waanu u hirgashay oo hadda mooska xirsiya samayso magaalada dhan aad looga yaqaanaa inay rugta ganacsiga wax walba waa la keenaa maalin walba waa la keenaa ayadoo laga wado in bulshada meesha soo booqanaysa ay arkaan inay jirto maaragtay farsamada noocan mooska loo farsameeyay oo qiimaha badan leh runtii wax badan dad badan baa ka ogaaday meeshaas inay arintaasi maaragtay maama xirsiya samayso annaguna markasta waxaan ku dhiirigelinaa inaysan ka habsaamin waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo cidda gacan ku siisay fakarkeeda fiican oo hay'adda geel oo arintaas ku gacan siisay inaan u mahad celiyo waxa weeye Soomaalidu cid kastoo la gacan siiyo saas oo kale ay u guuleysan karaan geel waa inay ogaataa hadday Soomaalida qayb ka mid ah taageeraan inay guuleysanayso oo hal abuurka ay la yimaadaan ay ku guuleysanayso sida maama xirsiyo kale oo aysan isdeen waxaanay see loo ogaanay inay guuleysan doonaan in kale Soomaalidu waa dad jecel runtii fakarkooda inuu sharaf ku dhamaado marka fakarka maama xirsiyo sharaf ku dhamaaday oo maanta waa tashaayadii caalamka oo cidii ay u baahdaan in la tacaamulaan ayada laftigeeda aan la fududeynana diyaar aan u nahay runtii dawladuna hadda waad maqlayseenoo dawladdu waa markasta waxay diyaar u ahayd cid kastoo horumar keenaysa inay gacan siiso aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh